Dr. Popal, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan isu helno waqtigan yar aan kugu macsalaameyno. Waxyaalo badan aad Soomaaliya ka soo qabatay oo la taaban karo, waxyaalahan hadda ka soo hadlay oo qayb weyn aad ka qaadatay bilowgooda ilaa ay dhammaadaan. Lix bilood waa waqti aad u weyn oo aad waddan joogto. Inta badan lix sano waa waqti aad u weyn. Siyaasadda WHO kuma jirto in qofka uu ka badan saddex, hadday ugu badato afar sano ka badan inuu qof waddanka joogo. Laakiin Dr. Popal wuxuu Ilaahay nasiib u siiyey Soomaaliya inuu lix sano joogo. Horaan ula soo shaqeeyey, waa qof aan garanahay, waa qof saaxiiba, waa qof walaala, qof isku dayay inuu na kaalmeeyo. Qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya xafiisyadii Nairobi ay ku lahayd soo rara shaqaalihii oo gudaha soo geliyu ahaa, iyadoo la yaaban yahay laleeyahay Soomaaliya lama tegi karo, waxbaa ka dhaca qarax, yacni waxyaalo badan oo laga faafinay si ma aragtay loo hakiyo safarka Soomaaliya, yacni guurida. Cidna ma dhegaysanin isagoo ka helay kaalmo regionka EMRO WHO. Waa dadkii qofkii ugu horreeyo xafiiskiisa rara. Wuxuu nala diyaariyey siyaasado badan iyo qorsho badan oo isdaba yaala. Wuxuu noo huray waqtigiisii qaaliga ahaa. Waxaan rabnaa maanta inaan inta ka sheegno kaliya waxyaalahu qabtay, annagoo dhahayna waa mahadsan tahay, Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Waxaan ku faraxsanahay meel dheer inuusan aadayn Qaahiro, uu aaday regional advisor uu yahay, special advisor uu yahay directorka cusub ee mar dhow la magacaabay. Marka waa u mahad celinaynaa, waa soo dhaweynaynaa, mar kastana waa u furan tahay gacanteenna iyo waddankeenna inuu yimaado. Marka jazaakallahu khayr, salaamu calaykum.